السلام عليكم لما أبتدأ كجستة سود بعدا أو حنقارن دونا عشر كيلو بعد وقت مجرى مركب معنى كأيام كوري جينا يا ميكروفونك عشان نسوي حساب هاي نوس سيبلاو تعد قادر تكالي سودو ميكروفونك سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدا السلام عليكم أطيلا أن هو نيك كورس كان أونلاين ترينينج كان هوسبيتال تاسك ترينينج وحنا عاوب لابد إن شاء الله سيشن 7 ولا تشرك في الصدوة لكن عشرة أن هو ترى قلنا هوسبيتال تاسك ترينينج كأيو وقت اللي هو استخدام وين أتمنى لو تقعد بالضرية واحد يقول دمي سنة عاوب لقد إن شاء الله أتمنى لغيره وكهذا يسال تيم كان تيم بيلدين iyo maamulka ama managerska loola shaqeynayo waxyaalaha inta badan lagala kulmo dabeecadda uu siiyay waxaanu u imid kusoo qaadanay qaab role-ka energy-ga leeyahay si uu shaqeynayo iyo shaqada ugu badan soo qabanaya iyo reporting ka sameeyay qaabka uu qabanayo marka waxaanu ka sheekeyn doonaa insha Allah hadii la helo team building iyo managerska ka shaqeyn doonaa managerska waxaanu jeednaa ana maamul istaarta faayimkan iyo maamul istaarna qofna qof si kumana walaa istaari kara qof kasto meel maamulka just not only the hospitals wa maamul kana maamul ku askan maamul oo ma cala wadaago amarka waxaan insha Allah ku bilaaban doona teamwork waxaan ognahay shaqaalaha caafimaadka موضوع صراحة قدوة تيم ويكوين وتيم وضو تيم وكوليجا وضو شغيني وضو شخيفة وضو تلو دو جوغة موضوع عاكم دو جوغة لما تودو نشاقة يسكون دو حيا هذا تكون دو إيو منها وجيدة دو سوغانا إمدا يتعامل كان تمام مارمان ان تيم دو شغيف لقبو مارم يو ان تيم كون وان بيد إسهيستا وضو شغيني ونقوى يو فاكسي كولكتب بيرفومنس وعلى waxaan ugu qoran waxa la raad focused focus ka saaran ka focus on collective performance in wax la wada wanaajiyo wanaag dadkan ugu la muuqdo wax keenaya team la hadalka was a teamwork and team building team ugu noqonaya a group team ah absolutely fundamental wa asaas wa amal la fawra for the team teams to work for the team ka amal group ay wada shaqeeyaan effectively ahna effectively ahna shaqada mehasi firfircooni wada shaqeeyaan only one the skills are the strengths of the individual team members are training with shared goals team no qolmaya mehna hadafka team iyo dad meel wada joog oo group noqonaya waxay maaysaa the skills ka iyo awooda strengths ka leeyihiin mehna in future kasto family group kaasi ay isku booween ama isku yimaadeen inay wadaagaan rajiskooda mehna waa shared goal goals bal wadaagaya hasan ka fiican isma ka ina team work machine wuri waxa uu soo saaray hada idii sheegay focus on collaborative performance ina focus kala saaro ama aad loo fiirso lagu dadaalo sidii wanaag loo sameeyo consult the people working together as a team waxa la raad marka la eegayo team player oo kale saar aan dadka team player ka someone who is able to get along with their colleagues and work together in a positive group kale halka team player ka qabow wada team oo isku waxay mar walba yihiin dad isku hadaf ah in goal dhaliya inay mar walba ku leeyihiin ku shuday kooda tay ne wada shaqeeyaan saas oo kale mar walba bay dadka team ah hadaan oo israacaan in team building ka qaab loo dhiso oo la isku xiro ayaa jiray team building balan process afar maalmood oo jirta isku xiro aanan marka kooda forming la sameeyo labada xabo ma sa stone la wada evaluation marka sawo performance kan lagu marka dadan way evaluation la sameeyo hagaa inuu ma qorno in qaab ka sawo sameeyo process evaluation and development and great sense of collaboration trust between the members bisma hubu miyuu waxa ka qayb qaadanay in la dhiso group ama la team wada shaqeynay in collaboration la yeeyo dad is haysta oo sa shabakad sa shabakad iyo dad ka soo dhigtaan kristoorida waa shay loo muhiimsan ee kaan ay dadkina sinin
When I start use the daily squeeze and the knowledge together, the result of the strong agency that can fulfill this mission. Reason team load, mommy, I want team on the way, unless could be the skill. Help the law of the hand, or for the gallery, the shape of Mushavania, the nurse Mushavania, the first Mushavania. Yeah, upon my student with the cool knowledge together, see all of the strong agency of water, a man with your agency and water. Diba in mochiano ay u buuxiyaan ma mission ay lahayn taas oo jeedada ay tahay soo talaabo to provide accurate information that will assist the individual in achieving a better quality of life team waxa la raadin karo waa in la helo information sax ah oo buuday wadaagayaan si loo guuleysto loo gaaro nolol tii ka fiican oo loo gaaro soo waxa loo sameeyo tan taas inta uu nisin ila sameeyo how does a team work best soo wada shaqeynaya team ku guuleysanayaan haddii ay leeyihiin commitments lagu jeedaa common objectives macnaha inay leeyihiin ka go'naasho iyo diyaar garow ay diyaar yihiin common objectives ujeedo ay ka midaysan yihiin oo dhinac u soo jeedaan ammaanta ku macnaha leenahay team kasta uu guuleysanayaa ama istaagnaa ama marka la caafimaad hanu hadii la yeesho kan common objectives la yeesho kan ujeedo gaar ah loo soo number 2 the role and responsibilities la kala yeesho meena roles ka soo sharaxayna nurse role bi leeyahay dhaqaatiir role bi leeyahay maamul role ka leeyahay hospital staffs ka mid ah waxa role gaar iyo responsibilities hadii qof kasta uu ka soo baxo boss ka loo dhiibi iyo mas'uuliyadaha loo dhiibi iyo shaqada loo ibaday teamku uu wada shaqeynayo effective decision system is effective ah oo firfircoon haddii go'aan loo qaato system ku baan ka loo qaadanayo effective ah communication ka dhexdeeda la isfahan ka dhexdeeda la mid ah sare iyo way procedures ka qabanayo qaabka wax fara maaha ficilada gacmaha laga qabanayo ee bukaanada loo qabanayo haddii la wada midaysan yahay oo aad iskuulo la socdo oo wax walba laga waxay oo ay tahay muhiimad ay tahay in la iska wada warqabo go'aan kana hal mar la qaato okay good personal relationship dadka wada shaqeynaya ee teamka ka mid ah qof walba meesha uu ka joogo isticmaalo good personal relationship dadka ay ka shaqeynayaan ka dhaxayso wada shaqeyn iyo wanaag aynan rabto iyo caro isqabsimina meesha ay imaan waa inay noqoto one objective wa one way directly kan teamku in moral heran ay wada shaqeeyaan waxa ku xiran tahay in moral ama niyad ahaan ama damirkoodu mu shaqeeyo ama moral waxa la oran karaa in niyadoodu iyo kalsoonidoodu meesha ay noqoto oo wada shaqeeyaan waxa ku xiran tahay taageera helaya support there's no support ama taageera in dhinaca keenay teamka qeybisa kale iyo dad kala shaqeynaya dhibaato meesha ay noqoto resource waxay ku shaqeynayaan waxa qabanayaan resource ku noqonayaan ina resource waxa weyn shii kasta u baahan yahay karayaan waxa ku qabanayaan keebkan ka waxa ku qabanayaan daawayn resource shaqada loogu talagalay la qabanayaan morally dadkani ma helayaan wixii resource ka waxa ku qabanayaan communication dadkan ma yihiin dad isku aqoon isku xirfad ah qoontu yahay xirfad ay tahay mid ay ismin yihiin oo isula fahmayaan dhammaatu ina halagu jira haddii qof aan xirfad caafimaad ka lahayn even and the mean iriyada loo isticmaalayo si wax loo qariyo sirta loo qariyo ama ashiyada loo baahanyahay shiida la rabo in soo qaado dad magacaabi karaan communication ee buur ku noqday waa shaqayn kan tin ka ee personality skill dad ka dhigay aadahu isku mid ah ila hasi kala duwan ka qoran qof si wax baa raali galiyay laakiin ma yahay qof kale qof dareemaya dadka inay dad wada shaqeynayaan isku jeeda ay hal dariiq loo wada socdo ya ma qoray shakhsiyadiisa inoo qorsa shakhsiyadu ay sano fi raali gelinaysa iskiisku waxa weeyaan dadka lagu shaqeeyo team wellness smart question to within persuade tabagal respect ixtiraam help saawin share in la wadaago ee presentation in ka qayb qaata shaqo socota iskiisku lagu baahan yahay team point as in qof walba wax dhageysan karo
dadka xoydiin karo, hawsha loo dira qaban karo, dadka ixtiraamayo, caawin iyo gargaar laga helayo, la wadaagayo xogta soo baxa, kana qayb qaadanaya shaqada soo socota. Waa teamwork skills-ka inta badan loogu talagalay. Okay, soo baxa nagu uma sheegaya. Team kasta hadduu helo markay gargaar iyo inay saxawiyaan, way guuleysanayaan. For example, sawirkan aad arkaysaan hadda, waxaad aragtaan saddex qof weeyaan waa team. Kolba mid waa meel ka dhaadhacaya oo jaranjaradii ka degaya, si meesha kale loo gaaraya xajinaya, teamka ka dambeeya xajinaya markaa. Kagu dambeeya muxuu inta soo dhaafayna, kuwa hore xajinaya in la wada shaqeeya waa muhiim. Waxyaalaha dib u dhiga ama mar walba dib u dhiga waxaa ka procrastination. Procrastination waxa weeyaan cajiska ama culeyska qofka haysta. Qofku waa qof cajis ah ayaa mar walba wuxuu dib u dhigaya in la wada shaqeynta iyo shaqada teamka ay sii socoto markaa. Reasons waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah in procrastination dhaco ama qofka cajis dareemo oo wahsi baa la dhalanaya, in wahsi keeno ama qofku fuwasado. Kow, this is emotional reasons. Wax dareemada la xiriira qofka bini'aadamka oo dareenkiisa la xiriirta, inuu qofkani uu rabo inuu doorto shayga uu gacanta ku hayo ama ku shaqeeyo shay kale aan ahayn. Waa emotional dareemayo inuu shayga niyad ahaan inuu wanaagsan yahay. Kow, I choose to do something else because of it's more enjoyable. Qofku waxyaalo kale dhiirigeliya. Waxaa ka mid ah qof shay baar ka shaqeeya oo nursing ah, tusaale dalkeeda. Nursing buu baahan ku shaqeeya, laakiin shay baar kuma shaqeyn karo. Procrastination badan waaye. Ma shaqaan shaqadiisa yahay qofka ama shaqowga ku caajisiyo kala dadimaado. Iyanoo rabo iskeyb inuu sameeyo meesha ka tago qofkaas. Shaqada haddii rabo inuu joojiyo, inuu kobaxa u rabo, waxaa la dareemayaa procrastination-kaas. Fatigue oo kale. Daal, shaqada hadday ku badato. Iyo waxaa la dhahaa ambit. Hadda qofku noqdo markaa dareenkiisu yahay mid markaa degdeg uu isbedel ku keeni karo. Non-emotional reasons waxaa ka mid ah laga fogaado. Haddii ujeedada ay leedahay in hadaf la meel loo socdo aanay jirin, in la tagay procrastination waa inuu la daalay marka la iska caajisay. Goal without deadlines iyo meel aan la gaarin haddii jirto. Hadaf aan la gaarin, meel aan deadlines ma laha, meel fix ah ama meel point ah oo tilmaamay jirto la rabo in la gaaro oo leeyahay, meel halkaas aan gaarayna. Hadafkeenu waa halkaa. Dadka inta badan waxay ku dareemayaan wahsi iyo procrastination. Unrealistic time estimation oo sameeya ama haddaan ahayn waqtiga lagu balamay hawsha la qabanayo ujeedada loo socdo, waxaan hadduu yeelan waa estimation iyo qiimeyn hadduu yeelan waa electrical ah kan ka noqda in dadka ay xoogaa dib u dhac ku yimaado. Overcommitted to the separate things, hadduu qofku balance ka dhigi waayo waxyaabaha qabanayo, maana shayda qaalku aad u degdega aad ugu firfircaya shayda qaalna ma qabanayo, markaa wuxuu noqonaya qof aan balance ahayn oo dhinac u janjeera waxa dhinac lagu baaxaya. Techniques-ka lagaga hortagi karay su-aalaha waxaa la rabaa in idin faafijiyo tan wadaayoa maxaad u maranaysaan waxyaalaha aad is leedahay qofka inaa ku joojin karaa ama kaga tagi karo procrastination ama cajiska oo kale maxaad la tahay kale waa kajiga doon insha allah steps. Kow, waxa ugu horeeya qofku sameeyo decision making process qodobkuumis waxa weyn inaad go-aan aad samayn karto oo go-aan aad qaadan karto ood shaqo ama waxaad qabanayso go-aankeeda aduu aad leedahay, taasoo keenaysa marka procrastination kale marada go-aado ama wahsigaad kaga dheeraato. Steps waa jirta. Kow, waxaa laga rabaa problem ku jirata inaad qeexdo, identify the problem. Laba, analyze the situation, xaaladda u fiirso, xaaladda waaqici in xaaladda taagan tahay micnaha haddaad tahay wixii dhacaya situationka lagu jiro iyo wixii markaa kula gudban si aad go-aan u qaato. Waxaa rabaa in la analyze kareeyo, la falaqeeyo, aad looga fiirso, la rogrogo, loo baahan. Exploring alternative and considering their consequences. Waa raadisa alternative waxaa rabaa ka doorasho inaad leedo ma kan mise kan ma qaabkaasa waxaan qaban mise qaabkaan aqoone. Alternative way jiraan, mid walba waa ka fikirtaa consequence ku yeelan kara, maxaa natiijo ka dhalan kartaa. Haddaan inaan kan qaato, what is the outcome? Haddaan kan u dhaqaabana, what is the outcome? Outcome muxuu noqonaya consequences ka laga bataa. Waa markaa doorata markaa choosing the most desirable outcome, ka ku raali geliya doona markaa. Labada markaa kala doorata, kee ku roon, kee ku raali geliya. Saddex, afar,
environment the decision full go on hada then evaluate the results wixii soo baxa hadhow tola ka qiimeeyo ma taqiimo ku sameeyo steps ka wada jirna decision making process ka what is the problem marka taado waxa qaadanaysa the current situation xaaladda lagu jiro maxaa keenay maxaa sababay problem ku yahay keenay kana procrastination key waxaada iyo hawshan ayaa shaqada sidoo lagu wada jiro what are the three alternative decisions michira saddex ilaa laba aan ka go'an kara oo alternative oo go'aan aan ka qaadan karo okay what are the consequences maxay yihiin caqabadaha ka dhalan kara ama hadhow tul mahsuul soo baxay ke iyo roon ke iyo waxa aan fadhiga su'aalo oo aqarta ugu wanaagsan ee mar walba lagu doonan karo decision making kala qaadan inta waxa kaga hadlayna teamka iyo qaabka go'aan qaadanaysa ee macnaha dadkii wala jaan qaadaysa mulba iska ilaalinaysa procrastination aan doonayo ku dhacmaa waxaan ka sheegay doonaa noocyada managerska ama maamulo todobaan qodob yihiin oo todoba qof oo kala duwan mid walba dabeecad gaar u leeyahay mid waxa la yiraahdo problem solving manager mid waxa la yiraahdo pitch fog manager pitch fog noqonaya waxa la isticmaalaa baan farale oo loo isticmaalo in beeraha iyo xeelado qashinka laga saaro wax kala soo noqonaya baashan waxa la shaqada ama fargeetada ku isticmaalo baastada oo la isticmaalo okay bonificating manager waxaan sheegi doonaa iyo prism issues manager the perfect manager the passive manager the proactive manager todobaas kariin mid walba wuxuu yeelan doonaa marka qaab uu shaqeeyo marka the problem solving manager kan qofkan inta badan waa sida boss oo kale wuxuu shaqeeyaa waa boss oo manager wuxuu focus ka saarayaa achievement goal inuu hadafkiisa iyo ahdaftiisa gaaro goal cases this problem is can problem solvers are constantly putting other fire waxa sameeyaan wuxuu isku dayaa inuu dhibaatooyin xalli waxaad ii jeer isticmaalaya inuu other fire sameeyo inuu shaqo qofki ilo inuu shaqo qofka joojiyo waxa la inta badan waa paradox paradox sameeyaan in qofka managerka ah hadii jeer uu abuurayo problem ka weyn oo ka awood weyn xaalada taagan marka so often managers will create a very problem and situation that they will so hard to avoid si dadkii meel u shaqeeyaan si shaqada u noqoto shaqo adag oo u soo noqoto marka waxa ay jeelaan marka waxa halka loo yeero waa lackluster performance kisa qofku soo hagaajiyo wax mar walba isku dayaya inuu raas saaro shaqaalaha hadafkiisana uu gaaro kan ka saar shaqada kan iri kan kale problem ka ma shee ahna problem ka weyn ee dibaasi ma shitaale ya la abuuraya marka qodobka go'to ka soo yeen kalabaad pinch fog manager isagu dadka noocaas ah waxay qabanayaan xaalada waa they're doing so the heavy and often controlling the hand demanding progress waxa isku dayaya marka inay control gacanta ku hayaan maamulka iyo maamulka controller iyagoo progress sameynaya sameyn hormar dadkana kula xisaabtamayo force la commitment la xisaabtan waliba ku bushkarinaya dadka marka inay hadii jeer cabsi iyo threat ku abuuraan waliba tactical oo isticmaalaya ama khidada oo isticmaalaya wax weyn inuu cabsi geliyo inuu hanjabo inuu mar walba shaqada hanjabo inuu noqdo force la contribute qaab kulaysa la isku xisaabtamayo dadkana fariinta badan waxay isticmaalaan waa arrimaha stress management waa painful for people who are put in a position and other people on side restriction qofkan and ka saddexada habeen notification manager qof saxa jeer laakiin Soomaaliga ku qoratay oo arkay kartan oo manager isa saxa laakiin this manager is they don't follow any particular type of management hadii jeer maamulka qaab kale u talagalay ma maamulo laakiin wax sameeyaa si isagu ugu talagalay oo isaga ila tahay uu wax maamulayaa strategy isugu leeyahay halka lagu talagalay they shoot from hip and make it up as they go along shaqada markaa si dhex kalaan buu isku dayayaan maamul iyo ay leeyihiin nidaam iyo qofka uu leeyahay inuu ku maamulo markaa
شغالي ولا ماشي. As a result, they often find themselves in a situation they are unprepared for, and increasingly they identify the narrative with threats on situation like this. إنت بدل رئيس كوكب العيا هذا لا تمنع شغال كوكب العيا شغال جاد بيحصل. This type of manager who can talk to anyone and immediately make people to feel comfortable. Often we could do it, we have to do it, and into a good way to estimate. I also know that the most good idea and Shakari and what he'll have to see that Mohammed, the link of the group, Sandy, but the women have this character becomes crutch and crutch. Crutch to their leadership style. Why cheating, I am all right. And shakal the woman, I say, you papo, sahan, a mamma who are enough to the mamma. I had the last one that asked for the name. A delivery and shakal. Often, receptive manager. وقف هذه الشيء بسبب فقط خسارة نفتي سد ضغط كم خلاه وكل مرور موتوا قادم كل مقادة شو وشيء استوى شجره هو قادم لكن ومور فقط نفس الاستين دارا تنس وشيء خلاه أما ضغط خلاه السجع فيس أيام الربوريز their personal protection their cognition قابق هو قادم think resilience over their people and the value they are responsible for building within each person and their team. خلاص كستوى حوش شغل تيم أو مقر ميسنة يا لكن حقوق خسارة يا السجع معنا مرور هرية نسوي تيس هرية شو ذلك كلا حق هرية كيسو بدرية سيا مكان تيم كذا this manager is confident and confident in features وهذا شو كسران انت بعدين وحيمر وصريان هو ناسين مقف قادنا يا لكن وحي بضان تهي مقف قصة فما يسمى قاعد الله الشيء قدام The perfect manager قطتها perfect manager وقعوه صحة و perfect manager وقعوه ناسين وكل ليه يهي wonderful qualities قد شغل وقلمة فاق وقلمة ودي بليه و open to change وحي أفريه وحي بدلان innovation وحي كان فرمر كان و personal group with underline commitment وكسكوت ايو كورمين سمايدو في كوريو وحكب بدلو بدخل مقاوانين وحكب بدلو ايو جعبية كوميت من نوع بخوية انو ينبوف مكيانا مكان سيبون هاما وطن وحقوط مكان وحو اجتماعنا يا تكنيك لها يقان talking space على speeches اما قراء هاو قراء اما هذا هاو سمايدو ان دادكو الله قرمو ان دادكي وحكب بدلو نظام كأي دباعات ايقاقية وشغيلة في القيدم وحكب بدلو مكان سوريا سواء ديسان استعمال وحوق سالية more facts ممكن figures features أما ده موقع لها تسو أما شيء تسو أما خاب وحلو خبرية تسو مرور بس كده يا إنه شيء هي اللي نحكي عنها benefits benefits has overshadowed the ability of the perfect manager to recognize أود نروح ممكن أول سبب فائدة لجهله تعرف منها overshadow هذا قف يسوق تدخل شقين لكن يعني سموتشين وتعال بخينا منها شقدو إذن ذئن يقطان نقول ليه بحوي وضع باسف مانجر وقف باسف وبارنت المانجر وقف والد وخلا والد خلا والد هذا والد كنت بظن تقوي وواحد سمايا سكوديا حنان طبعا وكإراريا وحيو سكوديا وقفكي ما تقول صراحة يمينها سمايا وحكي سكود بروبهم بيستو قفكي وحسنانيا فانش ما بدل مساري وعشكون ده يوم كانوا قفقي قاف خلاص هذا بكا وبلس المانجر وضد الخين تبغان لبعثان وقيسين بس المانجر يسكون تبغان كل صفقة حوية to develop close relation with their team إن يودوا وعدان وخليش وصمايا ويادوا سدوا وعدان ولا يقومون شيئا شغالة يتيم بعض شغالة ولي بعد يسكون ده بحر الكوكريس إن new level من السمايا مثلا وعشان كده يغفل نقول كوجوتسو ويدا تخيل حبي كريو تميك بيو حب تخيل أول فحيم ويش عليه وعشان ما يمكى إن اسمه ده إنه أول إيران مكى ويش تمرانه
ugu dambeeya waxa la proactive manager. Proactive manager who acting in advance to deal with the expected change or difficulty. qofku wuxuu isku dayayaa in wax beddel ku sameeyo ama action ka sameeyo waxyaalaha ugu dhibka badan uu ka bilaabayo waxyaalaha ugu dhibka badan waxyaalaha qabsoo muuqay carqaladaha dhibaato haysta mina wuxuu isku dayayaa in horta xalliyo wixii u dhibka badnaa dadkan ay ka cabanayaan cabashada ugu badan ka cabanayna xalliyo wuxuu isku dayayaa inuu keeno good qualities that other types of measures and awood u lahayn ayna ka heli karin uu keena isku dayayaa wuxuu sameynayaa dabeecadda isu xirfanaysa inuu noqdo markaa qof ka bilaabaya wixii dhibaato keenay maamulku inuu socon mooyo ama shaqada inay socon mooyo halkaas soo ka bilaabo proactive management baada haddii jira ku raadinaya maxaa qaldan su qaladka loo saxa marka proactive manager fasal oranaya kulli casharkeena intaa isku dhan yahay waxaa kaga sheekeen todoba qodob oo ay leeyihiin dadka maamulada iskaalaadka ama meelaha kale maamulkuna walagooda sameeyaa iskaalka iyo noqon meesha casharadana inta waa ka badan yihiin laakiin insha allah haddii la yidhahdo mar baan isagoo dhamaystiran dhigan doono assalaamu calaykum waraxmatullah kan waxaan soo gaarnay xilliga aad su-aalaha aada soo weydiin jirteen macalinka qofka ugu horreeya cumar ayaa gacanta taagtay cumar baan ka furayaa cumar ayaa qadku ku furan yahay wixii su-aal aad qabto macalinka waa weydiin kartaa halo cumar ima maqlaysid iyo ardada dhammaan macalinka waxaa weydiinayaa examka goorma waaye waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu examka waan idin soo sheegnay whatsappka xitaa kusoo sheegnay biri baa diyaarin ninkan casharka biri diyaarsada wixii caawa casharada soo dhaafa dib waa idin kusoo dirayaa habeen dambe insha allah baa idin soo diraynaa imtixaanka insha allah imtixaan kale waxaa loo galaya qofka waa loo soo dirayaa shaksiya qofku asaga uu furan karaa hal mar uu furan karaa hal mar hadduu wax babuxiya hataa hadduu hal su-aal keliya ka jawaabo uu dhaho submit dhaho wuu ka gudbayaa oo ka buuxsamaya mar labaad ma geli karo hal mar wuu kaga gudbayaa marka qofkaas hal jeer keliya uu geli karaa dhowr jeer ma geli karo marka insha allah anaa idin fahansiinna habeen dambe idin fahansiinna imtixaanka habeen dambe aan idin soo dhigayna insha allah insha allah ustaad amadsad qof ku xiga cumar mar labaada kaa furay cumar haya isku daynaadaas cumar waakum walaa macalin assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu salow macalin waa dhowahay aada u mahadsantihiin dhammaan macalimiin macalinka iyo ardayda waan salaamayaa salaam kadib waxa waaye macalin su-aashaan wado toddoba lecture baan qaadanay sidaa wada ogsoona toddobada oma ku gelaynay examka insha allah habeen dambe waxaad ku qaateen na waa ku gelaysaa insha allah toddobada qaateen waa lagu wada gelayaa sax laakiin macna anigu systemka loo galay imtixaanka maan fahmin waxaan rajeynaya isagoo qoraala inaad noo soo qortid inshaallahokay haye macalin waa mahadsan tahay adigii mahadcelina tiamka xayaat iyo ustaadka waakhayr allah siiya qaabku wanaagsan cashada noogu socdaan oo ku faraxsanahay ardadan dhammaan waa salaamaya marka ustaadka waxaan ka codsan lahaa su-aasha aan weydin rabo waxaa waa marka laga hadlayaa team work waxyaabaha asaasiga laga rabo ina team work la sameeyo maxaa number one iyo two iyo three ka noqon kara tima waxa ugu muhiimsan hadda markaan qaadanayna waxaan ka sheekeynayna marka teamka laga hadlayo inay mar walba ay noqdaan ereyadooda arkaysa maamula meesha ku qoran inuu guru gaaro commitmentkaa ka mid iyo common objectives meenaha inay noqdaan dadku dad soo jeedo oo hadal saliya oo lale rolkooga iyo mas-uuliyadooda la qaadanayn effective decision making oo go-aan saxa qaadanayn communication oo lale good personal relationship qofka ugu dambeeyaan ka furayaa waxaan umalaynaya waqtigii oo sii gabagabooyaa caawintaasaan kusoo gabagabeynaynaa dhammaantiin waad mahadsantihiin casharkii caawintaas uu nooga egyahay aad baad u mahadsantihiin habeen wanaagsan